بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تيدك وسوء لواذا مركلي ولاجين زين متان شانيل ما شاء الله تبارك الله وحيرو اسكفوضت بسيد آسين معرفتين نورمال أسميه عن إن شاء الله نيل شرقرين ربع عشاك الانكرتا قذاك الانكرتا قراع وحي ايدي دي سمالاهان أنيق عاو عشان كردقي عشا واناكسان ميل والباد جوكتان وحيني لايا هاي بشبش وبرواق نوون ولادة أمانتينا انتا كسميي علابتا قروح دبوضان هورتين تالانا إن شاء الله واكنا وحالوو كلا داري يوحيالي هي ودن واكنا واح بدن كاقاما باهن هول يو ماركتا ديباتي من قليسين سوق اللي تيجي واكسو يوسني وحاواي إذا دجيواي علابتا دبك لكو دات سنة ما إن شاء الله هاداني كلا تسو إن شاء الله علابتا هورتين تالو واتاسا انتا كسميي alaaba haa waa sidii kaloon ta amalay u sameysan tahay waxeedo dhanaay wadata waa maaragtay badanaa waxa u badan geedkaas cagaaran oo broccoli la dhaho 90% waxa ku jirta qudaar oo wax walba qudaar ku imaato ku jirta karootada iyo galeyda iyo digirta waxa soo dhana isku riiqay oo maaragtay broccoli gas oo bur aan lagu darey oo isku maaragtay xashay weeyaan insha Allah oo sidii maaragtay malayda camal ugu sameeyay dabka la saarnay saliid wa ku daadsanay lay waaye alaabtana waxay ka kooban tahay karooto iyo digirta cagaaran iyo maaragtay galey mees ay dhahan maasha Allah saddexdaas wala xawada ay halka ku jiraan alaabtan waxay way burbursan tahay maaragtay wax weyn kaaga ma sii baahanayso inta wax ku soo shubtay gypsy oo maaragtay sidaas nuciisa ah waan soo jajari doonaa dhowtin waan idin tusi doonaa qudaartaas aan hadani tusaayay aan kula karin rabaa insha Allah alaabtan uma malaynayo inay ku jirto channelkayga macnaha indhaha channelkayga ku jiro aniga faa'iideynaya waa fishka oo ruulka ah oo ruulaaga ah oo warwareega ah insha Allah oo dheer oo la soo sameeyay oo la soo hagaajiyay packetki 4 xabba lay ku jiree wax yar oo raqiis ah laga siinay 1900 aan jecelahay lay lagada 4 xabba ee ku sameysan tahay wax maaragtay aad adiga marmarinayso malahan waa kuluunta oo cad tuunada waaye tuunada oo la sameeyay waaye insha Allah maasha Allah tabaarak la intaas ka sameeyay roba alaab shidan oo maasha Allah sida hore usoo aragteenba marka xayni leeyahay ku soo dhawaada gacma furan iyo walaalo oo mar walba igu dadaalaya waxa jeceshaan iyo waxa soo dalbataanba insha Allah hakam bogan hakam magnaan channelkan inaad maaragtay ku xirnaato oo casharadooda ay bixiyaan ama ay kaaga faa'iideynayaan amar walba aad la socotid way dhaafay maxaa waaye aabad dihin ama maaragtay luuqa igu soo dir camal aad in haddaba la soco ama ku soo cishani kartaa janaalka haddii horaan ka maqneed oo hadda ku soo maaragtay nagu cusubta waa ku cishani kartaa waa raadini kartaa haddii maaragtay videoyaasha badan yihiin inta ku jiraan janaalka hadda ka garan waayeen waad maaragtay commenti oo nagu soo dhaafi kartaa sidii loogu soo dhigo ka aad doonayso doqaad ahay تو قادل كعيار وهاي هلكان واكوان علابتي ودمسترن إن شاء الله هاد برف أيام هاك كلون تسو نوع سو جرتا برف أيام دوش كسارن ما دام فرنجيري عن كسو بحسدي علابتي كلا نواتنا وانصير كلنا كل سدا نقلنا تي كلا نواتنا قدرتي أيضا نتشرنيد أو يربو برسنيد إن واكاسا مرك هاد السليد دب كان سارتي وإيسي سارن تاي وري الأوغريد الربع إن شاء الله waxaan soo karsanaya kaluunta iyo maaragtay alaabta kale oo maaragtay la soo hagaajiyo qotorada la soo hagaajiyo waa inaan shiila labada nooc inta kalena insha Allah waxaan saxanka ku karin doonaa waa inay tusaayaan hadda ku soo riti kaluunka markuu noo karo uu noo bisel uu noo noqdo uu soo guduuto qurux uu noqdo aan ka dejinaa kadibna waxaan ku soo ridaa isla saliid iyo iskula karinaa xuruuf aan ku dhahay markii la karinaa alaabtan oo fishkan iyo alaabti kale xuruufka waxaan ku dhigay guriga dhan maaragtay uunsu lagu shido camal xuruuftiisa maaragtay qaadaysa waa qudaar waxa laga reebay malaha waa qudaar dhan oo isku riiqa hata waxa ku jira kabsar caleen iyo tuun hata way ku jiraan xuruuf aan ku dhahay inaba caadi ahayn ay wataan marka ka faa'iideyso haddii marti ku imaato kale haddii nafsadaada la rabto haddii xaaji u sameeyso oo kale haddii aruus tahay arasada daatay oo kale maasha Allah alaabta way ku anficaya ku dhahay firinjeeri kasoo bixi waa waxaa la dhahaa firinjeeri kasoo bixi kululeele dhag alaabtaas saliid la dabka saara maxaa ku waaleba ka jibta u soo qaa tv-gana daaro
فيلم كاد اسكال داوا امفان ودان قدم ماشي ادي قليسة انتاسنا وقفتن ان شاء الله كفائديسي وعنا نيرو جينايا واكاسا قروح معانا وما شاء الله تبارك الله ينوك صوبة حدي ان حدي نحو كسوريدنين اسلسلي دي على عبتك كالي وكوكوس كان كسوريدنايا كدي نمر كاين معركتا ان كسوريد واتنا دا كوريدايا مركا ان كوريدو كدب ان شاء الله نوحي نوك صوبة حدينا أصحابي وإن تسدونا أيقو دميس ترون وما شاء الله تبارك الله أنا وإن تسدونا أو قروح بدنا كل هاي هدريسين كذا أسوق هذا أم بس بس ريقر هذا عدتك بس بس كج على ذات هاي بس بس كذا ريق أسوق هذا وح كل هاي بسم الله الرحمن الرحيم ميد كلا أنا ويت كوم كورنين إيش رد ما ترى داع نيسا وح ويت لا يا ما وقتر ده عنتين إن فقك ويا شميان ميزان كذا أوفر ويت منه قنيسد marka taasa ka cabsanina aan ku dhahay alaabtan iskuugu ogaa qabowga dhan adiga dhigaa ka malanay infanti qabow dhan kuma qabanayo daacuntina insha allah waa ka sahada labada shiishilka waan soo dhameeyay saxanka ayaa dabka saaranayna alaabti kale ayaan shiilanayna basal waxa hal xabo basal shacal aan soo jajartay waxaan ku soo darsanayaa insha allah wax yar oo maaragtay in oliva hal qaada dhan qaadadaas aan saa ugu maaragtay ugu rugaayo alaabti isku dadarkii aan ku soo darayaa een waxa xabaajiyaasha aan ku darayaa xiro marqmaaji iyo mar xabaajiga kaariga wax yar oo milxa ayadan far iyo suudhan intaas aan ku soo daray een kadib waxaan sameeynaa asxaabay biyo yaraan wax yar maadaama oo saliid aan kiiray een maro in saliid baan marka la cunayo laga dareemo maadaama aan saliid kiiray waxaan sameeynaa een wax yar oo biyo ayaan saas aan dusha ka saarayaa oo badneen waxaan inay gubta iga ilaalinayo saxanka kadibna daboolka ayaa dab ku siinaa muddo 5 daqiiqo aan ka maqnaana number 1 oo u geysanaa si dabka maara si daciif uu igu noqdo oo aan maareeyo iga gubeynin saxanka maadaama biyo badan aan ku shubeynin amarq aan ka rebin masha Allah alaabta oo kala taagnaa la rabaa inaan saxanka geeska aan ka soo saaro oo alaabta ay ka dhax muuqnaato inay iga jajabto marba maadaama uu jibsi ku jiro masha Allah tabaarak Allah waxaan ku dhahay إن بعادي ما هو حكو شيء وما قانو وأسك السلر قروح بدن أو وقت أنكو قاعدين إني مدشن دقيقة كسوق بجبيه كده من السحن كوسوة تورة أنكو هاي هذا يمر كامرتين تأرد كوسوق قرعة أو تفيلن إني حالي أكرت أمرتي أتفيلن إني كوسوق عضة أو كده هذا هلك عشان تاجن إرد إغفر أما لو ده إن ما عرفتها إنتو حاجة كل سؤال مرتين من سوا بضايد لينك على تاجنا وح ما كرس عمل حاسة معنا chikadin waqti ku qaadan alaabta iska soo qaadatin injeerigaada iskaaga jirto dadku imaada alaabta dhaga ka seenay infante waqti ku ma qaadanaysa ay wareerinaa dhaha waakaasa saas soo kala tuura hada digsiga marka hada saxanka marka hada daboolka aan ka qaado waa ka dajis ku noqosho ma laha infante marka alaabti saana ku soo baxday ma sha Allah tabaarak Allah quruh kala rwadato ma sha Allah waakaas alaabtii wixii la marmariyay hadayti ay wadatay ma ka daadanin ma ka dhaxda kala jabinna galeey digir iyo karootaan oo soo baxday ma sha Allah ku dhahay macaankeeda alaabta waxaan ku dhahay bismillaah ma sha Allah ah hadda ki jibtaas ku cunayso laba ma aragtay waxa soo dhigay koobo yar oo ku soo shubay minna ki jibta minna waxa ku soo shubay ma aragtay tomato ki jib way taas tan kalena waxa waa dressing ka oo salska aqsoo shube oo maaragtay laga sameeyay alaabta cagaarka laga sameeyay sidii maaragtay nacnac oo kale sidii gidka kale oo eeg maaragtay kabsarka oo eeg laakiin aan kabsarka ahayn oo kale asagana alaabaas laga sameeyay oo isku riiqay oo caano lagu diray marka dressing-kaas aan laha kaas waa dhinaca geeska waxa saaran marka waxa doonta ku cun kartaa waa kaas bismillaah ma sha Allah waaye marka asxaabey hadaad ka hesho comment iga like share kamid ka iloobin waa kaasa soo dhowaa wadana ugu cusubantahay hore noola joogina xaku leenahay ku soo dhawoow channel-kan oo mar walba nuu soo tubinay waxaad jecishin iyo wuxuu marka leeyahay way u aragtay way rabaan oo ii ka maqan tahay fikradaas insha Allah waa kaasa dhaxdeeda markaan kala jibiyo kaluunti wayantan oo dhodobka markaan kala jibiyo ka dhaxdeeda sideed ay u cadahay وين كرتي سليدنا ملاهن وجدنا ملايا ما شاء الله مركا قدارتي ان سكريين واكاسا ساسين اوكسو بحداي مركا حان كدحاي
كوكاد قحوة وسوق هذا كوكاد شاح وسوق هذا واحد سوق هذا كرت سوق هذا بيا سوق هذا حنقول لا ألعب تسل سوق قرون له الكاد يجلي فيلم كذا جك وحنقول لا ستريس لا عم ويان فانتي وعيلة أيوة حسن مالهن وكاسة إن شاء الله بيني للكريم عشوا نفسنا نيرو جينا ميل والبجوكتان انت تنو كل أسبوع كل ما نحن نلاهي في أمان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.